شر سندات كيس الدحادة غرب تشوكت السومالن أيام مانت اللي جوقب تاي هوتيل منصور المجال ده هرجيسا شركنا أي واحد سوى ذي شر أسوق من قابي وسارة أريمة هدي بدي يسكاش عالم جس سومالن يوكالة غرب تشوكتها وتشودوين كشركة أقوى وين اللي جهد لأي واحد كم دها يسكو حركة غرب تشوك يقول قل تشوكا يو إن أي أقون سويدر سيشان غرب تشوك يقول قل تشوكو سدوك لو حلا جوض حظ السياب هاي أمال كشان كران غرب تشوكت دلكا يو إن أي واحد سوكر ديان munaasibadan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogta qaar kamid ah saaxiibta qaranka xubna kamid ah golaha wasiirada Soomaaliland qurbajoog iyo dadweyne aad u tiro badan ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Ahmed Aden Ismaaciil Ahmed Keyse gudoomiyaha qurbajoogta Soomaaliland Cabdi Cabdullaah Xirsi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay u leeyihiin qurbajoogta dalka dhinac kale waxa iyaguna halkaasii hadallo kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga uu ciid Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha ku xigeenka saddexaad xisbi xaakimka kulmiye Maxamed Kaahin iyo xogayaa warfaafinta xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhamaantood hambalyeeyay kaalinta ay qurbajoogtu kaga jiraan bulshada sidoo kalena u soo jeediyay in ay ka fogaadaan qolqolada iyo wixii la halmaala kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay xubna kamid ah golaha wasiirada Soomaaliland oo ay kamid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga Xuseen Deyr iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo iyaguna soo dhaweeyay waxqabadka qurbajoogta sheegayna in aan marnaba laga maarmin kaalinta ay qurbajoogtu kaga jiraan bulshada ugu dambeyntii ugu dambeyntii waxa Somnius TV uga warramay muhiimadda shirkan oo daarna gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogta Soomaaliland Cabdi Cabdullaah Xirsi waxaanu yiri waxaan la jooga gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogta Soomaaliland Cabdi Cabdullaah Xirsi way waxaan ku waydiin lahaa bal faa'iidada uu shirkan leeyahay inaad waxoogaa noo faahfaahiso waye shirkan waxa weeye waxaanu soo keenay 350 qurbajooga oo daafaa durida ka yimi waxaanu keenay wasiiradiiba yimi xisaabti qaranka yimi dhammaan waxa weeyaan waa shir aqoon isweydaarsi boqor Axmed Cabdi Somali News TV Hargeysa